الحمد لله رب العالمين إلها إن قصص ما بشير هذاني بركاته إنه سنت كنا صونه وإلهي أشر كذا يد ملاف ودي سنه أنت صونتي مسلمة الله كأكبره قارهان ومدى سومال الآن أنت سوم كرو ويا بوكتا أما تشفتا أما دعي هاي سنة إلهي إنك إذا كان إلهي عفوا هالسيو أجرناها كسيو وحاي استغب حيين نمان ومدى سوال الوحن إلهي وقبري إياه نواد عاف مالقب برواقو روب كي أبريها إنه ير إلهي روب كإنوشبه مدى آن نمعد سنسقان لهين إلهي نسيو أفور المسلم هو ودعين إنه وحي خير له إلهي كطلبين وكاقبره وحي شرين قدوه وحن ربان هم بلي يودريا ومد سومالي لان يقال هان اسلام كوردان ان بشه بشه ده الهي مسلقة كسيمو روضان تضنبه نبت قريو برواقو برارة ايو حرمر ومد سومالي لان رمان وحن سو تشيدين اياه انا مركو رايل هايك عبصدان ويالك عسوه ميلوكو قاراه marka labaad la iskaashadaan dhibaatooyinka jira imka adduunka ka jira ee ah cunto yaraanta adduunka ku soo socota sida la filayo ee ah roobka oo yaraaday oo laga yaabo sanadkan haddii aan ilaahay xaqdamo ka hagaajin gugu waa yara saran saare inaanu beerahi dalag badan ka soo bixin kalishoo kululaatay awood xoolihii oo aad u caata imka ah iyo dhibaatooyinka kale ee magaalo ee jira oo iska hawl badan dadkii reer guuraaga ahaa magaalada kusoo ururay aan shaqo ku haysan waxaan dad Soomaaliland dhammaantood ka codsanayaa inay marka hore isu naxariistaan oo kii waxayaa ka kale ee farmara u naxariisto in dadka waxaystaa sekadooda siiyaan dadka baahan oo ay gaarsiiyaan dhammaan dadka baahan oo dhan hadda beryahan dambe waxaa caado noqotay in sekada la isu siiyo ninku intuu garanayo ama qoyskiisa ah ama jaarkiisa uu garanayo in sekada dadka la wada gaarsiiyo ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nimcadsayna siiyo nabadina siiyo bisha bisheedana inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash intay dhibaateena u naxariisto inagala nooga daba naxariisto wabillaahi tawfiiq dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed